inta badan dadka daada marka ay duqoobaan waxa ay ibsadaan noocii ugu dambeeyay saacadda gacanta lagu xidho wayna iska nastaan balse James Harrison waxa uu ka duwan yahay dadkaasi dalka Australia waxa looga aqoonsaday halyeey qaran oo badbaadiyay nolosha in ka badan 2 milyan oo caruur ah Harrison oo sidoo kale loo yaqaan ninkii gacmaha dahabka lahaa ayaa muddo 6 sano ah waxa uu usbuuc walba ku deeqi jiray dhiiggiisa caruurta xanuunsan ninkani oo hadda ay daadiisu gaartay 18 sano waxa uu noqday hawlgab waxaana taasi ay soo xirtay taariikh soo jireen ah oo lagu badbaadiyay dad badan sida laga soo xigtay hay'adda laanqeyrta cas ee dalka Australia qaybteeda qaabilsan kaydinta dhiigga ninka waxa uu badbaadiyay nolosha caruur gaadhaysa 2.4 milyan oo ku nool dalka Australia James ayaa 6 sano ee la soo dhaafay usbuuc walba bixinayay dhiig uu ku badbaadinayo nolosha caruurta dhiigga Harrison ayaa ah mid ka duwan kan dadka kale nooca dhiigga jirkiisa ku jira waa mid loo adeegsado la dagaalanka cudur ku dhaca haweenka uurka leh iyo caruurta waxaana dhiiggiisa loo adeegsadaa ka hortagga cudurrada oo ah cudur si dhaxal ahaana loo kala qaado lagana helo dhiigga cas ee caruurta iyo haweenka uurka leh Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud Warkistar TV